السلام عليكم وصاحبك شاهد بيساني وصق خوتي رنتي أما وصق خوتي على فيرين أتفيرسيد كمتر ترنتو دباتك هيستا أما دباتك وصعد علي أما دباتك أتكفكري سني نيدو أتك هيستي حلقة هذا معها فيديو كان ينقلوه ده جاية صاحبك شاهد بيساني داو شو عن السلام عليكم وصاحبك شاهد بيساني مدو اسمينا عرق فيديو كان وحن كله وداعي يا فيديو كان وحن كسر لساني هاي دبعت مركي كله سودرستو أما دبعت أتكب قيسيد إني كوجد عضو دبعتو إنكو لبا أي لقى بيا دبعت أديك أتسبب تيد يا دبعت لقو صلبا دبعتو إنكو وحي إكاجي إما كران دم والبا دم والد بدبعت كاجي إما كرتا دن إسكول بدبعت كاجي إما كرتا دن حرير بدبعت كاجي إما كرتا دن أصحاب يا دن ولال way dhibaato kaaga imaan kartaa dhibaatadu marka ay dhibaato kugu dhacdo ama aad isleedahay armay dhibaato kugu dhacdaa maskaxdaadu aad bay ugu mashquuleysaa ku mashquulida ay maskaxdaadu ku mashquuleyso waxyaabo badan oo xal u gaari lahayd baad weyn waxa kula wadaagay dhibaatooyinka laba ayaa loo qaybiyaa mid aad adigu sababtid iyo mid lagu sababo tan aad adigu sababtid 10 ku noqoto laakiin tan lagu sababo waxa imaaneysa horta dhibaatadan lagu sababayo waxaad u qalantid ma tahay waxa adigu kasbatay ma tahay هذه جوابت ما يتحي وحبها كم مشغول وحبنا نيدها قلين وحن كل وذا جيا لبقي الصور عضي قصة هذا تهاجن وقف كأكود عضي عن ورسي هي قصة واجا عن سكول كده كشري معاني إيجا شيء كي قصة لعسي وحبنا بإيجا فائدي سي يعني كل وذا جيا لبعت هذا لك كل تد إن هذا مسك حد هذا كم مشغولين ويقف كأطع أديك يا سي خانة فلقى سكول كده كني معاني بقول بإيجا شيء كي بعويري إن arday waxa jiray aad u dadaal badnaa waxa kama seeray dhalinyaradii markaas si fasalka la dhiganeysay dhalinyaradu waxay rabeen bay noqon karaan gabdhay noqon karaan wiilal bay noqon karaan waxa ay ku dadaaleen qofkaasi in maskaxda ay ka mashquuliyaan qofku markuu arday yahay asxaab badan buu iska leeyahay 4 qof 3 qof 6 qof baa isla socdaa xilliga break la israaca shaal isla socdaa waxa ay ku dadaaleen qofkii maskaxda inay ka mashquuliyaan waxa ay u dageen jar jartaasi oo qofkaani sidee maskaxda ugu mashquuli karnaa waxay dhahayn waxaan ku leenahay qof baa hadlaya ama yuusa hadlin horniyo hebel baa ku yeereeyay ama hebelaya ku yeereeyay maada maqleen miya qofku wuxuu bilaabay inuu shakiyo dhagool miya tahay mar walbaba hebelaya ku yeereeyay ama hebelaya ku yeereeyay maada maqleen shaki badan maskaxda uu iska mashquuliyay qofkii heer wuxuu gaaray kaalimaha uu gali jiray uusan gelin waayo maskaxdiisa culays ka badan ayaa la saaray shakadaasi markaan maqlay wixii ka dambeeyay haddaan dhibaato la kulmo ama qof aan arin kala kulmo waxaan dareemi jiray qofkani inuu nafteeda u dan leeyahay waxba kama soo qaadi jiray kuma mashquuli jiray marka qof hadduu inta ku yimaado ku yiraahdo saasaa tahay ama saasaa tahay maskaxdaadu u rabaa inuu mashquuliyo qofka aad tahay adaa ifiqaana waxba ha ka fikirin waxna ha ka walwali sheekada dhacda hadda taagan oo qofkii ila wadaagana waa kula wadaagaya waxa ay tahay isla sheekada sheeko la mid ah waxa dhacday qofkani aad buu u firfircoonaa fasalka aad buu ugu wanaagsanaa qofkani buugtiisa laga jeexjeexo fasalka dhalinyarada kale ama wiilal ha noqdaan ama gabdho lagu diro la yiraahdo qofkan waa qof isla weyn ama qofkan saan weeye ama qofkan waa qof xun qofka heer wuxuu gaaray breshar uu kaga yimaado dhanka ardayda oo dhan wuxuu u dareemay keli inuu yahay wuxuu u dareemay in uusan waxba qabsan karin mar haddaad naftaada ku kalsoon tahay keli ma tihid inaad kaalinta koowaad gashidin waa dadaal adigu samaysay ee dadaal ee iyaga kuu sameeyeen ma aha yaysan ku liidin dhibaatada kale ee aan kula wadaagaya waxa ay tahay dhibaato adiga aad sababtid dhibaatada marka aad sababtid 10 ha kuu noqoto waayo dhibaato marka aad sababtid waxa ay kuu noqonaysaa midaad adigu ogtahay xilliga ay timid waxa ay ku timid haddii aad mar kale la kulantid dhibaatadaas oo kale waxa noqonaysaa mid ka feejignaada dhibaato markay kula soo diristo isla marka madaxaaga ha mashquulin maskaxdaada ha mashquulin jawaabana ha bixinin ha falcelinin waayo dhibaatadu isla marka xal ma gaarayso laakiin hadda u fikirtid dhibaatada sida ku timid waxa aad ka sameyn kartid iyo meesha aad ku sameyn kartid
يسيده أت أوه تيجي كرتين مرك أت كيف كرتين وحكوس سهل نانيسة جواب قرب بدل إني خوص وضحان لكن بدل أنا مرك دبعت أنا الله كلنا أما قف هذا ليريس إنه وجد هذا أما نليه أما وح يريس إنه قد عان وح إنه كده دهنا إنه قف كخن عنه وأن رحنا ساس أمتشنا ساس أمتشنا وح وقت جانا كل مننا قف كاس إنه نو ناكسنا هذا لكن وحنا كحسوسين يا وح والبو هذا قال عاش يا جا أما وح والبو ما تأودر أنتي waxaad ku dadaashaa wax walba inay ka muhiimsan tahay caafimaadkaaga waayo marka caafimaadkaaga ku dadaashid qofkan adiga dhibaato kugu tilmaamay ama dhibaato ka sheegaya waxa uu dilnay ama inuu dhibaatadiisa ku sheego ee waxa uu dilnay waxa ay tahay caafimaadkaaga inuu qalqal ka galiyo markii dhibaato ku sheegan ama dhibaato ay kugu sheegan ama dhibaato lagu xukumiyo lagu raado qofkan xun baa taa ama qofkan aata ama saana tahay ha ka walwalin hana isku mashquulini waxa kaliya aad ka weesho waxa ay tahay caafimaadka Ilaahay ku siiyay كون الحمد لله. مرك هذا أديك عثمان كا كفر كرتيد. وهذا واحد لقولها يا آدم لك جل خصينين. وهذا نهاه كومش وشيد. ويكده عليا إني دبعتك خط المعمى. ويكده عليا إني حماتك خص ميان. ويكده عليا إني أديك كليدان. دبعتو يمكن ميل والبكاء ما كرتاه. وحلاقي أبا قفا صاحبتي. وحلاقي أبا قفا أهلتين. وحلاقي أبا ميل والبمرك يكتي ما دو. مر والبوحة آمن سناتك. dibaato marka maqashid ama arin kuliidiisa ama maskaxdaada ay mashquuliso mar walba waxa xasuusitaa caafimaadkaaga caafimaadkaaga marka xasuusitid waa arinta meesha uga tagtid waxa noqonaysa qof adiga loo baahan yahay wayo wax walba lagu sheego haddii aad waxba ka soo qaadanin dibaatadu meesha ay ku burburaysaa marka ay arin kugu taagan tahay ama aad ka fakaraysid ama ay kugu weyn tahay waxa u baahan tahay qof aad la sheekaysatid ama waxa u baahan tahay naftaada inaad waqti siisid waayo markii aad adigu sida caadiga ahayd isku mashquulisid ama social media ha isku mashquulisid ama waqtigaaga aad ku mashquulisid meel aadan waxba ka faa'iideynin dhibaatadaas waxay ahaanaysaa mid maskaxdaada ku jirta mid maskaxdaada ku taagan mid aan ka dhamaanin laakiin waxa ku dadaashaa mar walba aad dhibaato la soo daristid waqti inaad naftaada siisid ama aad raadisid qof aad la sheekaysan kartid oo aad dhibtaada uga sheekey kartid waxa ku saalanaanaysa qofkaasi hadda ku kalsoon tahay oo aad dhibaatadaada u sheegatid in talooyin uu ku siiyo ama talooyin haduu sa ku siinin sheegidda aad sheegaysid maskaxdaadu nafis ayay dareemaysaa qalbigaagu iyo jirkaagu nafis ayuu dareemayaa markaasi wada kale iyo chapter cusub ayaa ku bilaabanaya nolol cusub laakiin haddaad dhibaatada kaliya ku haysid maskaxda markaad cillada tahayna aad ka fikiraysid marka dad ku dhow yihiin aad dadka ku mashquulaysid ama aad social media iskaga mashquulaysid dhibaatadaas waxay noqonaysaa mid maskaxdaada naafaysa mar walba waxaa ku dadaashaa dhibaato ay kula soo daristo inaad naftaada waqti sii kartid social media iska xiraysid haddii aadan qofna ku kalsooneyn qof aad dhibtaada u sheegatid aad haysanin adiga naftaada meel gooniya tag waqti isa sii waxa kaa qaldan ogow waxa sidii ku yimaadeen ogow maxaa xala maxaa sameyn kartaa waxa ku saalanaanaysa in marka dambe aad heli kartid xalka dhabta ah haddaad waarid tahay ama walaal weyn tahay uu jiro qof kaa yar mar walba qofkaasi guriga yimaado walaalkaa kaa yar ama walaashaa kaa yar mar walba wareyso sheeko wadaaga waayo qofkaani garab ayuu u baahan yahay walaalkaaga ah waxa laga yaabaa in la dhibaateeyo dhibaatadu dhan walba kaga imaan kartaa qofkaani hadda qof weyn tahay walaalkaana kaa yar yahay waxaad noqotaa hoggaan u noqo role model u noqo waa inuu kugu daydaa maaha inuu kaaga daydo inaad guriga ugu sarreysid maaha inuu kaaga daydo in adiga wax walbaba lagu siiyo waa inuu kaaga daydaa in waddada aad ku socotid ay tahay wadda hadhowtu asiga soo qaadayo waxaa jira dhalinyaro badan oo naga yaryar markii walaalkaa uu kaan weyn yahay asiga naftigiisa hadday dhibaato haysato adiga aad caqligaagu aad u shaqaynayo ku dadaal inaad soo dhaweysato walaalkaaga kaa weyn waayo bila aadamku isku caqli ma aha walaashaada oo kale ama walaalkaaga oo kale walaalnimaan ka hadlaya qofku markii uu dhibaato guriga markuu yimaado ama taleefan aad kala fogaataan badanaa yeynan isuucin keliya in aan danaheena keliya ka hadlayno laakiin marka aad ka hadashaan qof walbaba xaaladdiisa qaas marka uu kaa wareysto waxaa dhacayso inaad yeelatid qof aad ku nafistid bil aadamku da' walba jir dhibaato waa kala kulmaysaan ama ha kugu dhaga hadlaan ama ha ku xumeeyaan ama niyadda ha kaa jabiyaan mar walba aad qof kugu dhow haysatid waxa ugu wanaagsan waxay tahay qofka walaalkaaga ah waxa ugu wanaagsan waxay tahay qofka saaxiibkaaga ah haddii intaasba aad haysatid qof aad arrintaada u sheegi kartid maskaxdaadu aad uma mashquulayso videogan hadda ka heshay asxaabtaada la wadaag
وحي فكرة كومنتك وإدقلوا ذلك كرتا وقتك وحكوه عن هذا. السلام عليكم.